wadayaal wararka ee telefishanka Jabuuti qodobada ugu door karoon warkeena waxaa kamid ah mayorka cusub ama duqa cusub ee caasimadda Jabuuti oo maanta la doortay isla markaana loo calaamay masaraxilkiisa waana Cabdiraxmaan Maxamed Geelay oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Tegis madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelay ayaa maanta qaabilay mayorka cusub ee caasimadda Jabuuti iyo gudoomiyasha maamul goboleedka warar kale ee dalkana waxaa ka mid ah wasiirka shaqada mudane Cali Xasan Bahdoon oo maanta la gudoonsiiyay liiska 120 dhalinyaro reer Jabuuti ah oo tagi doona tababar 4 sanadood waddanka Hindiya taasoo qayb ka shaqo abuurka dhalinta jamhuuriyadda Jabuuti dawadeel xagga wararka caalamkana waxaa ka mid ah Sierra Leone oo ku dhawaaqday inuu dareeso waddanka Soomaaliya 850 askari oo ka mid noqon doona ciidamada AMISOM Al-Sanusi madaxii hore ee sirdoonka waddanka Liibiya oo gacanta lagu dhigay waxaa lagu qabtay airport-ka magaalada Nuwaakshood ee dalka Mauritania dawadayaal mar kale habeen waxaan warsan ku soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan warkii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geelay ayaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti mayorka cusub ama duqa cusub ee caasimadda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geelay oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Tegis iyo gudoomiyasha maamul goboleedada dalka jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan maamul goboleedka dhinaca gobolka Dikhil iyo gobolka Tijoura iyo gobolka Obox waxaan halkaasii horkacayay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Raal Hufane iyo xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Diini Maxamed Burhaan madaxweyne Geelay ayaa halkaasii maanta waxa uu la kulmay mayorka cusub ee caasimadda Jabuuti ee maanta la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Geelay iyo Cabdiraxmaan Yunis Aare oo isagu ah gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Xasan Xuseen oo isaguna ah gudoomiyaha maamul goboleedka Tijoura iyo Cali Xumed oo isagu ah gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Obox kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Taani iyo xogeyaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan Cabdullaahi waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas'uuliyiinta dhinaca dowlad hoosaadka cusub ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan dhinaca maamul goboleedka kadib kulankaasi markii uu dhamaaday wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Raal Hufane ayaa saxaafadda wax uga iftiimiyay kulankii maanta dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xubnaha maamulka cusub ee dhinaca maamul goboleedka madaxweynuhu maanta wuxuu qaabilay duqa magaalada cusub Cabdiraxmaan oo msaaka aan fadhiisinay minagay doorteen 15-kii mudane ee ka koobnayd Conseil de Jubuti waxa la yidhaahdo oo ayagu ay soo doorteen wuxuu kula qabilay maanta presidentagu gudoomiyaha gobol maamulka la Tijoura ee la soo doortay cusub ka Obox iyo ka Dikhil arti iyo Cali Sabiix weli waxaan ka sugeynaa go'aankii ugu dambeynta Conseil Constitutionnel bal maxaa isbedelaya hawlahoodan bal waxaa isbedeli doona insha Allah 15-tii sanadood ee aan soo dhaafnay waxbay qabteen imakana insha Allah waan hawshoodii intii waan u xoojinaynaa gudiba jiri doonta ka kooban wasaaradaha dhan oo wixii loo wareejinayo meerka iyo conseil regional ka hadlayo xitaa maragtay wixii loo wareejiyay lacagtii lagu maareynayo waxaas way la soconaysaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Xasan Raal Hufane oo ka hadlayay kulankii maanta dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas'uuliyiinta maamulka cusub ee maamul goboleedka iyo mayorka cusub ee caasimadda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geelay sida waafaqsan xeerka 122 ee qaynuunka magaalada Jabuuti mayorka cusub ee caasimadda Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geelay Cabdiraxmaan Tegis ayaa saaka loo calaamay saaray xilkiisa lambarkiisu yahay 122 ee soo baxay
wareegii labaad ee doorashooyinkii heerka degmahaaneed ee dalka ka qabsoontay 10-kii bishan Fevriye aynu ka soo gudbnay sanadkan 2012 mayorka cusub ee magaalada madaxda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Teegis ayaa xilkiisa la gudoonsiiyay saaka munaasabadaasi oo ka dhacday xafiiska maamulka dawladda ee heerka gobolhaneed ee ku yaala magaalada madaxda Jabuuti halkaasi oo hortaba la qabtay codbixin ay ka qayb qaateen 35 xubnood ee golaha Jabuuti ee Conseil de Jabuuti loo yaqaan taasoo qayb ka ahayd qorshaha lagu hawlgelinayo xubnaha cusub ee golayaasha heerka degmo ee magaalada madaxda Jabuuti kadib doorashada heerka degmo ee wareegii labaad qabsoontay 10-kii bishii Febraayo aynu ka soo gudbnay ee sanadkan 2012 codbixintaasi oo ka dhacday xafiiska golaha maamul ee magaalada madaxda Jabuuti waxaa dusha kale socday oo u joogay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Diini Maxamed Burhaan iyo kaalkaaliyeyaal ka socday wasaaraddaasi arrimaha gudaha 35 xubnood ee golaha Jabuuti ayaa 32 ka mid ah ay codkooga ay siiyeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Teegese waxaa xumaatay 3 warqadood sida uu sheegay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi oo guusha ay siisay inuu noqdo mayorka magaalada madaxda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Cabdiraxmaan Teegis oo ku guuleystay codkaasi loo qaaday 35 xubnood ee golaha Jabuuti ee Conseil de Jabuuti loo yaqaan halkaasi oo sacabka loo tumay mayorka cusub ama duqa cusub ee magaalada madaxda Jabuuti waxaana xilkaasi uu ku bedelaya mudane Cali Ismaaciil Yaabe oo 5 sano ee la soo dhaafay xilkaasi soo hayay waxaana uu ahaa duqii magaalada madaxda Jabuuti ee koobaad ee taariikhda dalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle ayaa noqday mayorkii labaad ee taariikhda jamhuuriyadda Jabuuti galay ee doorasho lagu soo doorto waxaa dabadeedoo halkaasii xilalkooga la gudoonsiiyay 4 xubnood ee golaha hawlfulinta ee xafiiska duqa magaalada madaxda Jabuuti oo xilalkooga iyagana loo dhiibay waxaana halkaasii u joogay oo ka qayb qaatay munaasabada xil wareejinta xogayaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Diini Maxamed Burhaan waxaa kaloo ka qayb qaatay u joogay 35 xubnood ee golaha Jabuuti ee Conseil de Jabuuti loo yaqaan ee iyagoo codka halkaasii ku siiyay mayorka cusub ee magaalada madaxda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Teegis duqa cusub ee caasimadda Jabuuti mudane Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Cabdiraxmaan Teegis ayaa mar uu hadlay waxa uu ku tilmaamay munaasabadan mid taariikhi ah oo taariikhda waddankeena gashay waana waa cusub ummadda waxaan leenahay inaan nahay annaka iyo walaalahay ee EMP inaan nahay qoys qurahaatay aanan u soo jeedno oo keliya inaan ummadda dhageysano u shaqeyno dawladda sare iyo shicibka aan isku xidhno maamul goboleedkana laga dhigo runtii wax aad ummadda ugu adeega kow waxaan ku dardaareynaa ummadda dalku waa dalkeennii dadkuna waa dadkeennii dantuna waa danteennii in dalkeenna darayada laga dhabo in wixii saxar u keenaya laga eego laga ilaaliyo in dadku ay dad mida yihiin dadku ay isjeclaadaan aabbuhu aabbaha jeclaado hooyadu hooyada jeclaato inanku inanka jeclaado oo qoys qura aan noqonno dantuna waa danteennii wixii fiicanna inaan adkaysanno wixii naga xunnay inaan hagaajisano cid kale oo dibadda nooga imanayso wax nala qabanaysi ma jirto marka waxaan rabnaa haduu ilaahay idhaahdoon dadka ku dardaaraynaa ummadda reer Jabuuti in fikirradu ay isbeddel lagu sameeyo oo ummaddu ay ka raacdo danta gaar ahaaneed danta guud ahaaneed waayo danta gaar ahaaneed waxay ku dhex jirtaa danta guud ahaaneed baa laga dhex helaa insha allahu tacaala annakiyo walaalahaya EMP maanta laga bilaabo qoys baan nahay waxaanan u adeegaynaa dalkayaga dadkayaga iyo dantayada haduu ilaahay idhaahdo wasalaamu calaykum Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Cabdiraxmaan Teegis oo ah mayorka cusub ee caasimadan Jabuuti ee maanta la doortay xilkiisana loo caleema saaray gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Idris Arnaud Cali ayaa saaka waxa uu gudoomiyay fadhiga gudoomiyasha guddiyada baarlamaanka kaasi oo ka qabsoomay xarunta ay fadhiistaan xildhibaanada baarlamaanka waxaana ajandaha ku jiray qeexida waqtiga iyo ajandaha kulanka loo dhan yahay ee baarlamaanka iyo gudbinta mashaariic xeer
waxaa fadhigaasi xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka garsoorka Cali Faarax Asoowe iyo wasiirada kobcinta haweenka Xasna Barkha Daa'uud qaabilsan cilaaqaadka baarlamaanka fadhiga loo dhan yahay ee baarlamaanka Djibouti waxaa loo go'aamiyay in la qaban doono arbacada koob iyo labaatanka bishan mars ee aan ku jirno wasiirka dhaqanka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta ahna afayeenka xukuumadda Djibouti mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa maanta waxa uu la qaatay kulan wafdi ka socda level 3 oo ah hormuudka internetka dunida waxaan horkacayay agaasimaha guud ee Djibouti Telecom Cabdiraxmaan Maxamed Xasan agaasimaha waaxda horumarka ee level 3 loqon tayib wafdigaasi ka socda kooxdaasi loo yaqaan level 3 ayaa waxa ay yihiin hormuudka dhinaca internetka dunida waxaana boqoshadoodu qayb ka yahay heshiis iskaashi oo lagu gaaray magaalada Dubai bishii hore heshiiskaasina waxa uu yahay mid qayb ka xoojinta arrimaha warisgaarsiinta ee dalkan Jamhuuriyadda Djibouti level 3 waa shirkad Mareykan ah oo takhasus u leh dhinaca arrimaha warisgaarsiinta waxaana xarunteedu ay ku taalaa Broomfield oo ku taala dhinaca gobolka Colorado wasiirka dhaqanka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay heshiiskaasi dhaxmaray level 3 iyo shirkadda warisgaarsiinta ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti ee loo yaqaan Djibouti Telecom waxa uu sheegay wasiirku in heshiiskaasi uu yahay mid albaabada u furaya dhammaan qaybaha kale halwadana dhinaca warisgaarsiinta ee wadamada caalamka waxaana wasiirku intaasi uu ku daray mudane Cabdi Xuseen Axmed heshiiskaasi inuu yahay mid kor u sii qaadaya adeega iyo tayada Djibouti Telecom rajooyinka shaqo abuurka dhalinta Jamhuuriyadda Djibouti iyo ra'yiga madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka mudane Cali Xasan Bahdon ayaa maanta waxaa la gudoonsiiyay faylka 120 dhalinyaro jaamacadda Amit University ee ku taala waddanka Hindiya tagi doona dhawaanta kuwaasi oo qaadanaya tababar socon doona 4 sanadood 120 dhalinyaradaasi waxaa soo saxday oo soo xushay jaamacadda Amit University waxaana gudoonsiiyay qoraalka liiskan qosulkii hore ee Djibouti ee Hindiya Maxamed Idris iyadoo halkaas ay u joogeen madaxda maamulka dekedaha iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka sida Abubakar Cumar Xadi oo ah gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka dalka waxaana uu sheegay Abubakar Cumar Xadi in ay ku faraxsan yihiin 120 dhalinyaro ee tagi doona dhinaca wadankaasi Hindiya waxaana uu sheegay in marka ay soo dhameystaan tababarkaasi ay ka howlgali doonaan buu yidhi dekedaha dalkan Jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi maanta waxa uu joogay kasoo ka wasiir